بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي هلكن وبرت يوتيوب برت وركا قضبة عادكم أغلي دونتان وركا يجنا وحا غيب كنقني محا أفران محكمة دا ICJ هدي سوماليا اللو حكمية كيس كبدا أو هاتن محكمة دا هوريا لإسلامركا أن كينيا أي أوهو غان سمويسو عواميرتا محكمة دا كسو بحدا إي حكم كاسي warka yaga aynu ku falanqeyn doonaa sidaas oo kala dawladda Kenya ma dhabba in una qabateen ay saari doonto ganacsiyada Soomaaliyeed ee markaasi ku yaala gudaha magaalada Nairobi muxuu noqon karaa go'aanka ICJ kadib tilaabada Kenya hadii ay ka soo horjeesato awaamirta maxkamada ICJ dabaaldegyo waaweyn oo loogu diyaar garoobayo natiijada maxkamada waxay ka soconayaan guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda waxaynu idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada uu ka arimiyay maamulka Galmudug xisadda u dhaxeysa Ahlu Sunna wal Jamaa'a ee Galmudug geesta kalena Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu kulamo gaar ah la qaatay wafdi ka socda Mareykanka waxa uuna kala hadlay arrimo dhow ah oo ay qayb ka tahay dirdirgelinta amaanka iyo sidaas oo kale la dagaalanka Al-Shabaab qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhaynta warkayaga aynu ku guda jirnaa ayaan daawan doonaa hadii Rabbi uu ka raali noqdo hadii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay ee barteena YouTube waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid isla markaasna gambareelka aad furato daawada si mar waliba aad u hesho wararka warbixinada xogaga iyo barnaamijyada gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan ku soo gudbin doono ugu horeyn warkayaga waxaynu ku falanqeyn doonaa diiradana aynu ku saari doonaa dacwada badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeysa xilligan halka ay marayso iyo sidaas oo kale xilli Kenya ay soo saareyso warar hordhac ah oo ay ku muujinayso in looga guuleystay natiijada la filayo in dhawaan la shaaciyo isla markaasna ku aadan dacwada badda ee Soomaaliya kala dhaxeyso xukuumadda Nairobi waxay diyaarinaysaa cunaqabateyn ka dhan ah Soomaalida ganacsiga ku leh magaalada Nairobi iyo sidaas oo kale arrimo dhowr ah oo markaasi ay qayb ka tahay xiriirka labada dal u dhexeeyo waxaynu eegi doonaa hadaba muxuu noqon karaa maxkamadda ICJ hadii Soomaaliya ay u xukumiso kiiska badda oo Kenya markaasi uu hoggaamsamayso Kenya ayaa sheegtay in aysan aqoonsanaan doonin go'aanka lagu wado inuu ka soo baxo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ kaas oo markaasi ku aadan muranka suudinta badda ee kala dhaxeysa Soomaaliya xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya Majaria Kamu waxa uu sheegay in dawladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go'aanka ka soo bixi doono maxkamaddaas taasi waxay u muuqataa in Kenya xilligaani ay muujinaysa baqdin ku aadan in looga guuleystay kiiska dacwada badda ee muranka badan dhaliya ee kala dhaxeeya Soomaaliya maxkamadda ayaa lagu wadaa in go'aankeeda ay soo saarto talaadada soo socota oo ku asteysan 12ka bishan Oktoobar guud ahaan geyiga Soomaaliya iyo sidaas oo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee caalamka waxay isku diyaarinayaan dabaaldeg ku aadan 12ka bishan kadib ku dhawaaqitaanka natiijada sidaas oo kale ICJ lagu sugay xilli Kenya ay muujinaysa baqdin ku aadan in markaasi looga guuleystay dacwada badda muranka badan dhalisay ee markaasi kala dhaxeysa Soomaaliya sidaas oo kale waxaa laga baqdin qabaa in markaasi xukuumadda Nairobi ay cadaadisyo dhowr ah oo ku aadan Soomaalida ganacsiyada ku leh halkaasi ay saarto xukuumadda Nairobi waxay diyaarinaysaa qorsho markaasi ay ku majaxaabinayso ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiyada waaweyn ku leh magaalada Nairobi iyo sidaas oo kale meelo dhowr ah oo markaasi ka tirsan dalka Kenya Soomaaliya ganacsi xoogan waxay ku leedahay Nairobi kaas oo ka badan ajaanibta kale ganacsiyada ay ku leeyihiin halkaasi dawladda Kenya hadii ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada 12ka bisha waxay sidaas oo kale qorsheynaysaa qorshe ka dhan ah ganacsiyada Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku yaalo xilli markaasi xukuumadda Nairobi ay diyaarisay qorshe ku aadan sidii loo dhibaateyn lahaa
ganacsiyada Soomaaliyeed ee halkaasii ku yaalo sidaas oo kale wararka madax bannaan ee ka iimaanaya Kenya waxa ay sheegayaan in dawladda Kenya Soomaaliya iyo qaramada midoobaba ay ku amreysay in markaasii qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jiro xiriyaha dhadhaab iyo kakuma dib loogu celiyo dalkooda maadaama ay xumaaday xiriirka labada dal u dhaxeeyo Kenya horey waxay u sheegtay in marnaba aysan aqoonsanaan doonin qaramada midoobay isla markaasna ay ka bixi doonto dalalka ku midooba qaramada midoobay taasi sidaas oo kale caqabad waxay ku noqon kartaa qaxootiga Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan gudaha dalka Kenya xilli halkaasii magangelyo ay u joogan sidaas oo kalena markana waxaynu eegi doonaa annaga oo wali ku gudujirna arrimaha dacwada dhanka badda muxuu noqon kara go'aanka ICJ kadib talaabadaas Kenya hadii ay qaado ayaynu eegi doonaa maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ayaa lagu wadaa sidaas oo kale in 12ka bishan ay ku dhawaaqdo natiijada oo ku aadan talaado todobaadkani waxaa sidaas oo kale la isku diyaarinayaa in markaasi si rasmi ah loo dhageystay natiijadaasi Yuusuf Cabdi Baare Faarax oo ah garyaqaan degan magaalada Melbourne ee waddanka Australia isla markaasna la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka hadlay kiiska wax uu noqon karo iyo sidaas oo kale go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxa uuna shaaciyay in aysan aqbali doonin xukunka la filayo inay rido maxkamadda waxa uu ka hadlayaa dawladda Kenya garyaqaanka ayaa markii hore qiray in markaasi biyaha ay muranka gelisay Kenya ay leedahay Soomaaliya isla markaasna ay Kenya doonaysay inay dalkeena uga faa'iideysto duruufaha xilligan ka jiro dabcan baaxada Soomaaliya iyo sidaas oo kale guud ahaan umada Soomaaliyeed waxay ka wada shaqeynayaan sidii markaasi dawladda Kenya looga celin lahaa biyaha ay xaqa u leedahay Soomaaliya sidoo kale waxuu intaasi ku daray in go'aanka maxkamadda uu noqon karo inay dib u dhigto xukunka duruufaha ku gadaaman darteed ama in ay rido oo markaasi soo isla markaasna go'aan geesinimo leh qaadato ayuu yiri xukunka hadii uu soo baxo waxa uu noqon karaa laba nooc waa dhici kartaa duruufaha maxkamadda in markaasi dib ay u dhigto waana dhici kartaa in ay sidaas oo kale soo hormariso oo waqtigaas la qabtay xukunka lagu rido badda Soomaaliya baa iska leh Kenya waa ku gardaran tahay in maxkamadda ay sidaas oo kale ula dhaqanto waana ogtahay in jamciyadda qaramada midooba ka dhaxeyso baddaas ay Soomaaliya leedahay ayuu hadalkiisa sii raaciyay markana waxaynu eegi doonaa deegaanada uu ka arimiyo maamulka galmudug iyo xiisadda u dhaxeyso ahlu sunna wal jamaaca iyo sidaas oo kale maamulka galmudug odayaasha dhaqanka ayaa walaac xoogan ka muujiyay abaabulka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee sidaas oo kale ujeedkiisu yahay in lagu weeraro magaalada Gurceel todobaadkii horena halkaas ay la wareegeen xoogaga ahlu sunna wal jamaaca xiisadda maamulka galmudug kala dhaxeysa hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca ayaa u muuqata mid sii xoogaysatay kadib sidaas oo kale iscasilaadii wasiirka amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin fiqi oo madaxweynaha galmudug ku eedeeyey inuu diiday in markaasi fursad la siiyo ahlu sunna wal jamaaca wada hadalna lala furo nabadoon cabdi macalin cali xaashi waxa uu ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gurceel waxa uu sidaas oo kale wax aad looga xumaado ku tilmaamay in la barakaciyo dadka halkaasi ka soo jeedo dadka rayidka ah in uu barakaco oo xilligaani lagu dagaalamo oo xabad ka dul dhacdo oo hoygooda iyo sidaas oo kale dadkoodaba ay ka barakacaan wax aad looga xumaado weeyaan ayuu yiri nabdoonka sida uu hadalka u dhigay xilli uu la hadlay BBC-da isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yiri ciidamada ay dawladdu ku soo daadgureynayso Dhuusamareeb ciidankaasi oo kala ah Gorgor, Haramcad iyo Duufaan isugu jiro waxaa lagu weerarayaa Gurceel oo sidaas oo kale waxa uu yiri cabsi xoogan halkaasi ay ka jirto waxa uuna tilmaamay in Axmed Cabdi Kaariye qorqor tilaabooyinka uu qaadayo aysan ahayn kuwo wanaagsan waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ay dadaal ugu jiraan in la baajiyo dagaalka dhaca galmudug balse aynan sidaas oo kale dhinacyadu tixgelinaynin doorka odayaasha ay ku aadan in markaasi wadahadal iyo waan wax kasta lagu dhameeyo odayaasha door ayay ku leeyihiin dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka jira
doorkooda wax ku talagelinayo malahan in xiisadda ay damiyaan, yiri nabadoonka ayaa sidaas oo kale wax uu sheegay. Waxaan rabnaa in baaq aan u jeedino oo aan niraahdo arintaasi ka taagan galmudug ee maanta ka soo cusboonaatay waa sidaas oo kale in wada hadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo, xabadna aan lagu dul ridin dadka masaakiinta ah, ayuu yiri sida hadalka u dhigay. Waxa uuna labada dhinac ugu baaqay in wax weliba wada hadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo, sidaas oo kalena miiska wada hadalka laysugu yimaado. Xiisadda u dhexeysa maamulka galmudug waxay noqotay mid cirka isku sii shareertay xilli, sidaas oo kalena wasiirkii amniga dowlad goboleedka galmudug uu iska casilay xilkiyaasi uu hayay xilli uu sheegay in Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku wargeliyey inuusan qeyb ka noqon karin xildhibaan fiqi dagaalka lagu wado in gurceel lagu qaado, halka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu ka biyodiida arintaasi uuna diyaariyey duulaan ka dhan ah gurceel oo ay ku sugan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca. Daawadeyaal, guud ahaan warkii waad xilligan kala socotiin barta wararka waa naga intaad ku mahadsantihiin la socodkii Jaanqaadka warkiga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay barteena YouTube, waxaynu si naxariis la kaaga codsanaynaa subscribe inaad noo saarto, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyada ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oo raaxdaada kaaga aadan wararkaba iyo warbixinadan kuu soo gudbinayna mahadsanid.